nabigu wuxuu yidhi badanaa kuwa boodhaysan oo timoogu rifrifa ilayhiin oo albaabada lagu celiyo oo hadday ilaahay ku dhaartaan daartooda ilaahay aqbalaayo. Barra bnu maalik baa ka mid a buu rasuulku nabigu kuma dadaalin dhoobo ee wuxuu ku dadaalay bashar, dad wuxuu u yimiday sida maanta innagu aan ku jirno si ka daran ku nool. Dadkiibuu dadaal iyo fikri iyo duco uu geliyey, dadkii waxay noqdeen sidiiqiin bay noqdeen, asxaabu maxamed bay noqdeen. Markii dambe saxda darajo darajada ka sarraysa ma jirto. ciisena xawaariyiin buu lahaa baa la yidhi, nebi maxamedna asxaab baa lagu magacaabay jamacaddiisii asxaab. khaatama alambiyaa bay suxbad la yeesheen, saxaabatu maxamed baa la yidhi. cali bnu abi aalib baa la weydiiyey oo lagu yidhi abuubakr sidiiq iyo muminka ahle fircoon midkee fadli badan, wuxuu yidhi wallaahi baa ku dhaartee muminka ahle fircoon oo arlada laga buuxiyey saacadda abuubakar uu godka nebi maxamed kula jiray ayaa ka wada khayr badan buu yidhi. daaka rajulun yaktumu iimaanahu, kaasi nin wuxuu ahaa iimaankiisa qarsanayay. wa haadaa rajulun aclana iimaanahu, abuubakarna nin wuxuu ahaa iimaankiisa markiiba muujiyey oo nebiga isgara taagay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. fa kuma dadaalin nebigu dhoobada iyo arlada iyo turaabke, bal nebigu bini aadanku ku dadaalay, bini aadanku ku dadaalay quwaddiisii iyo fikirkiisiina wuxuu ku bixiyey siday bashareeddu u islaaxdaa, siday bashareeddu ilaahay u garataa, dadkana sidee bay ilaahay ugu dhowaadaan, dadku sidee bay ilaahay abuura cilaaqo ula yeeshaa. taasuu nebigeennu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. ummadihii hore baa la yidhi mar alii markay ilaahay wax uga baahdaan nebiyaday u sheegan jireen, waid istasqaa muusa liqowmihi, nebi muuse qoomkiisu markay biyo doonaan nebi muuse yidhahdeen noo weydii ilaahay biyo. xawaariyiintu markay doonaan in ilaahay maa'ida uu soo dejiyo, hal ciise hal yastadiicu rabbuka an yunazila calaynaa maa'idatan min assamaa, nebi ciisay maraynaysa yidhahdeen noo weydii ilaahay inuu xeedhan noo soo dejiyo. ree bani israa'iil markay dooneen in laga bedelo maarag in cuntada samada ka imanaysa looga bedelo oo maaragtaana cunto ay u tabcaan la siiyana, nebi muuse u sheegeen ay ku yidhaahdeen ilaahay noo weydii in maaragtaana arlada uu nooga soo saaro samaraad iyo midho. walaakiin nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii la jooga oo khaatamulambiyaaya oo imaamulambiyaaya oo ducadiisa la aqbalaayo ayaa ilaahay ku yidhi waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum, aniga toos ii weydiisa waxaad doonaysaan ducadiina waa niga aqbalayaa. khaasiyaadka ilaahay ummadda nebi maxamed uu siiyey bay ka mid tahay. nebigii oo dhex jooga baa lagu yidhi ilaahay iyuu ku yidhi iweydiisa waxaad doonaysaan waa nii yeelay aniguna barya waa niga ajiibaya. dhammaan asxaabta nebigu ducadooda mustajaabay ahayd. limaada ilaahay bay barteen, xarig ilaahay bay qabsadeen, ilaaha khaaliqa cilaaqo dhaba la yeeshay, ducadoodii baa noqotay mustajaaba mustajaaba. nebi sulaymaan calayhi salaam qoomkiisa nin ducadiisa ay mustajaabo tahay baa ku jiray oo sila billaahi ilaahay cilaaqo la leh. markuu doonay carshigii bilqisin loo keeno maaragtaanay falastiin, uu nebi sulaymaan ku yidhi qaala man yaatiinii bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiin, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. cifriit jinka ka mid a wuxuu yidhi dhowr saaca ayaan carshiga bilqisa ku keenay buu yihi halkaas. qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, asif bnu barkaabay mufasiriintu dhigan magiciise, wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka tarfuka, ilgibirs ayaan carshiga bilqisa ku keenay buu yihi min alyaman ilaa iyo maaragtaanay falastiin. ikaa muxuu haysta muxuu haysta sila billah ilaahay buu cilaaqo la yeeshay. allah ina fahamsiiya qur-aanka, allah ina fahamsiiya iimaankana qalbiga allah inoo dhaadhici xaqiiqatan iimaan allah ina siiyo. hal duco keliya ninkaasi waxaa la yidhi ismu llahi alacdam ku yaqaan ilaahay buu cilaaqo la lahaa. falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala haada min bifadli rabbi, ilgibirs ayaa carshigii bilqiis min ardi alyaman ilaa iyo falastiin lagu keenay ilgibirs. walaakiin asxaabtii nebiga radi allahu canhum imisa khawaariqu lcaadaat imisa ka soo daahirtay noloshu sayidina cumar radi allahu canhu
camar bnu caas markuu masar tegey, dadka reer masar caada waxay u lahaayeen gabadhii dhalata gabadh bikira oo shaabadoo qurux u dhalatay, labadeedaha waalintay raalli geliyaane lacag iyo dahab wax walba siiyaan, ayay webiga niil ku tuurayeen, dadna webigu markaasu biyihiisu ziyaadayeen, dadna markaasay beeraha ku waraabsanayeen. caadadii buu ka joojiyey. abaar baa dhacday, biyihii baa sii gudhaya. reer masar waxay u dhawaadeen dalkaba inay ka baxaan, markaa buu joojiyey. cumar buu u diray risaalo, markaasuu yihi yaa amiir almuminiin, arrintaasaan ku arkay reer masar, waana ka joojiyey, biyihiina waa sii gudhayaana maxaan sameeyaa? markaasuu cumar ku yidhi asabta, waad asiibtay buu ka yidhi, waad asiibtay ma aragtaane, waad asiibtay. laakiin waxaan kuu sheegayaa, warqad baa soo dirayaa akhyaartoodii cuqaashooda ururiyo, webiga niil dulteg, warqadan webiga ku dul furo, ku dul akhri, dadna ku tuur buu yidhi, wixii ilaahay ka falay meeshaa waad arki doontaa. waa cumar, qof baa qof warqad u dira, taasaa macquula soo maaha? qof baa webi warqad u dira ka warrama? waa sila billaah, cilaaqa maca allahi bay helen dadkaas. warqaddii buu keenay, warqadda waxaa ku qoran min cabdillaahi bay ka socotaa, amiir almuminiina cumar bay ka socotaa, ilaa waadi niil bay ku socotaa, in kunta tajri min qabilika falaa tajri, haddaad awood aad leedahay aad ku soconaysa kuma baanin ha socon, hadduu ilaahay ku socosiinayay weligaana allaha waaxidka qahaarka waxaan weydiisanay inuu ku socosiiyo. warqaddii baa lagu tuuray, lix iyo toban diraac ayuu kor u kacay baa la yidhi webigii, ilaa joogadeena webigiis ma taagin, biamri illaahi yajri, amarka ilahi baa ku socdaa. ree misir cuqaashoodii iyo salaadiintoodii markay arkeen karaamadaas, fadakhaluu fii diin illaahi afwaaja. qisada labaad waxa weeyaan sayidina cumar radi allaahu canhu oo madiinata almunawara mambarka ka khudbadaynaya, ciidankii saxaabiga saariya uu watee falastiin joogay ee gaaladu dhabarjebinta ay rabeen inay ku sameeyaan, halkaasuu cumar kala hadlay, kelimaad khudbadda aanay ku jirin ayuu ku soo daruu yidhi, yaa saariyatu ljabal wayaa saariyata aljabal, yaa saariya xagga buurta, yaa saariya dhinaca buurta iska fiiri. khudbaddii markuu ka dhaadhacay asxaabtu way yaabeen, yaa amiir almuminiin maanta maxaa tidhi? markaasuu ihi waxaan idhi hadday nii sheegi maaye, ciidanka allaha keenay buri, waad arki doontaan. jamaacaddii baa soo noqotay fatxi iyo haniime la soo laameen, iyo galaba iyo hasiima iyagoo soo guulaystay. markaasay axwaashii bayaamiyeen maalin caynkaas annagoo dagaalkii u diyaar garownay oo macrakadii dagaalka uu noo bilaamay ayaa gaalada dhabarjebin ugu soo sameeyeen. fa samicnaa sawta cumar wasta aljibaal, buura dhexdood annagoo marayna, hadalkii cumar ma halkaa ka maqalna bay yidhahdeen. hadii cilaaqa maca allah maraat, laysa mara, laysa mara aakhir tasiirada asxaabta, maraat maraat badahay dulmareen, badaha asxaabta rasuulka mashuu cala albixaar. haddii nebi ciise muuse calayhi salaam qoomkiisa badda ilaahay u kala jeexay bay culimmadu yidhaahdeen, asxaabu muxammed nebi maxamed oo la socon ayaa asxaabta nebiga webiyada dulmariyay fardahoogii.